dukiray argentina meel la dhaala deganay hadda waxa la soo dagay gurigi waa laga soo buriyay hadda waxa la deganahay ceelasha biyaha meel ay ku hoydaan meesta ilaa ay kenya caafimaad raadin darteeda oo la tagay ilaa ay haddana wax la qaalana uma heesto caafimaadna uma heesto meel aan ka shaqeeyo ma aqaan kolay qof saddex cunug oo xanuunsan haysto waxay qaban karta ma lahan een daawadayaal waxaan ku suganaa guri ay ku nooshaa hooyadan waad arkaysaa caruurteeda ka xanuunsan ceelasha biyaha degan tahay een hadda ka hor waa duubnay sidoo kale intana caruurteeda caafimaad ma u helin sidaasi darteed walaalaha soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa qof walbo arka muuqaalkeeda inuu sii sheergareeyo saaxiibo badan uu u gaaro ilaahay dartiisna lagu soo caabiyo waxaad maanta ku saacidi kartana aad ku saacido haddii ay jiraan xataa hay-ado samafal oo caawin karo hooyadan caruurteeda oo saddex ciwaanaafo sidoo kale waxay u baahan yihiin daawo haddii hay-adaha xitaa ay ka saacidi karaan inay la soo xiriiraa taleefanada shaashadeeda ka muuqda sudo asalaamu calaykum magacayga waa baarliina wukur guuleed ku nool degmada ceelasha waxaan haystaa saddex caruur labo ay barles tahay gabadhan ay fadhiisanayso hadda inay iga soo caawiyaana ka codsanayaa guri ay ku hoydaan ma haystaan guri kira argentina meel la dhaala deganay hadda waxaa la soo dagay gurigi waa laga soo buriyay hadda waxaa la deganahay ceelasha biyaha meel ay ku hoydaan ma haystaa ilaa ay kenya caafimaad raadin darteeda oo la tagay ilaa ay haddana wax la qaalana uma haysto caafimaadna uma haysto meel aan ka shaqeeyo ma aqaan kolay qof saddex cunug oo xanuunsan haysato waxay qaban karta ma lahan meel ma uu soofi karto shaqo ma aadi karto anigana waaba iska xanuunsanaa wadnahaasaa layga hayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtahay soo caawiyaan midka wiilka weyn 11 sano xanuunsan yahay kan kaleeta 5 sano xanuunsan yahay gabadhana waa 2 sano jir labada wiil waxaa la dhahay hindiya mise yurub meelahaas in loo qaado keliya caafimaadkooda inta waxba looguma qaba karay dhaheen gabadhana waxaa la dhahay lafaheeda dhuux u baahan gabadha way iska jajabe marba lafa ka jabeysa gabadha yar saasay ilmaha iga xanuunsan yihiin markaa xagga tagta maxaa la kulan wallaahi xagga waxaan kala kulmay hay-ad lama kulmin waa tagna meeshii baabuurkii aan ku tagnay ku soo laaban 20 maalmood aan ku maqnay banaan uma bixi kartid waa lagu qabahay dhigaar ma haystaa lagu leeyahay meelaa ka shaqeysa mala caruurtii waxaa siyaa waay sida darteed baabuur cabilaad haddana ku soo naqday oo isoo naqay haddana waxaan joogaa ceelasha biyaha maalinka ma ilaa haddana meel aan ka shaqeeya xataa ma lahan caruurta caanayaas caruurta caano marmar baca u soo gataa markaa heli kara gasaca u soo gadaa saasay ku nool yihiin aabahood waa kala tagnay masla joogna hadda waxaa haystaa 7 waxaa ka codsanaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay soo caabiyaan io soo gurmadaa ilmahan caafimaad la iigu raadiyo dal io dibid meesha loogu heli karo dhardhaqo waa ka shaqeeya meel kasta oo arka guri tirtiro waa daahira waa iska aadaa badi laakiin dhardhaqo waa ka shaqeeyaa ma heshaa masbaabaysa marna waa helaa marna waa waaya haddaba kenya waxaa ka joogaa 15 maalmood meelna ma aadin maxaa nolol idin wallaahi waxay muslimkaas ilaahay na siiyaan nolol noo hadda cid kaleeto na biisho ma lahan cid kale wax noo qabatana ma lahan dadka ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa oo aad ugu baaqay dadkay daawanaya waxaa ka codsanayaa qofkii maanta gacanteeda wax ku jirin biri way soo geli kartaa qof kasta maanta ani waxay ii tahay caawinaad ayagana biri waxay u tahay yowmilqiyaama ay u baxsanayaan ilmahan yaroo xanuunsan tabar aan u haynin inay igu caabiyaan baahi way haysaa caano keliya ku nool yihiin cunug cunto cunaayo iyo ma joogo cuntana afka ma saara caano keliya ku nool yihiin caruurteeda habeenkii waa la taaganaa maalintii waa la taaganaa caafimaad dara awgeeda lambar ma leedahay lambar waa leeyahay fura8 kale 9 8 kontishan kale 9 daawadayaal waa arkaysaan saddexdan caruur oo hooyadan sidaan ay ula dhibaatoonaysa murugna ay kaga muuqato waxaan idinka codsanaynaa qof walbo $1 $2 $5 $5,000 oo min $1 haddii ay isku soo daraan waxbay u taraysaa $10,000 min $1 haddii ay usoo diraan waxbay u taraysaa sidoo kaleentana wax walba oo aad baxsanayso ilaahay dartiis u baxso haddii aad muuqaalkan sheergareys xataa waxay ka dhigantaa adigoo caabisay waayo
waxaa laga yaabaa sheer gareenta sababteeda in qofka lagu arko oo ku caawiyo hay'adaha caafimaadka ee samafalayaasha Soomaaliyeed dhammaan qof walba oo arintan ay quseysan waxaan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan insha Allah hooyadan iyo caruurteedana la soo xiriiri doonaan wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada idin ka muuqdo waa saaxiibkiin cato shir cameraman mukhtar gadood durdur ayaa nagala socoteen walaal ka qayb qaado caawinta walaalahaada dhibaateysan oo saaxiibadaada la wadaag ee u sheer gareemaysan Dr. Samir Maxamed oo ah Dr.ka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacyo xarun ay ku leeyihiin